خلاف أي واحد وهريج سيدي هربا أنا هلكن دور دور يمكن كسر قديني مت كم إذا ورضا معركة دينع سياسة كسيوة وركسان خلاف بس واحد وكاني إن أي لبقى يبض وكل شبان سدوا كل واحد كان إن الحروح في سيدي الكبار تقول عين وركسان واحد كله أو خلاف بس وكاني إن أي وركسي شكله إنه سيتي الكرويين كله waxaa kale oo khilaaf ka soo keenay in gudoomiyihii hore la rido oo gudoomiye ka cusub la magacaabo waxa kale oo jirta in labada gudoomiye mid waliba isagay taageerayaashiisu ay ku doodayaan inuu yahay kii xaq ahaa hadaba maanta ayaa markii hore seetaneeyay khilaafkan oo sida weyn u soo baxay waxaad ku arkaysay xarunta dhexe ururka asan bu iyo kulan lahadle yido halkaasii maanta la isugu yimid shirna oo ka dhacay shirkaasi ayaa waxa isugu yimid taageerayaasha ururka iyo waliba xubno ka tirsan golaha dhexe ee ururka sida ay noo sheegeen madaxdii halkaasii ee hore ee ururku gudoomiyihii hore maxamed cumar jiir ayaa hadaba waxa uu la hadlayay dadkaasi isagoo sidoo kale sheegaya ujeedada ay shirkan u qabteen saa ka hal xogaa bay halkan joognay waxaana sababtu ahayd inagoo doonayna xisbi ahaan in la isu wada yimaado dabadeedna ay noqoto inagoo mabdeedu yahay had iyo jeer wada tashi inaynu wada tashanno oo isu wada nimaadno laakiin nasiib darro waxaad moodaa in qola innaga inaga mid yihi xisbiga ka mid yihiin ay inaga yar maqan yihiin qofka maqanina isagaa sababihiisi og waxaan rajaynaynaa haddii alla ilaah in dhaqsa la isugu yimaado oo aynu xisbiga khilaafaad dhowaan dhex galay inaynu khilaafaadkii ka saarno xisbigana run ahaantii marka mujtamac la eego magacna uu ku leeyahay qiimo badana uu ku leeyahay iyada oo ay ka mid yihiin rag badan oo ummadda tan qiimo ku lahaa waxyaabo weyn oo aan taariikhdu ama aan fahamto ahaa ilaawi karahayna ummadda tan soo qabtay waxaan rajaynaynaa in innaga oo isticmaalayna ama raacayna constitutionka xisbiga in dhowaan haddii alla yidhaahdo congress la qabto congress yaa awood u leh sida dastuurkeenu sheegayo in uu doorto gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka labadaba wixii waxaa ka baxsani waxaad moodaa inaanay sharciga waafaqsanayn ummadina ama dadna ama xisbi ha noqdo ama ummad ha noqdo waxa keliya ku dhaqmi karaan waxa weeyaan sharciyadooda iyagu ay dhigteen oo ay wada ilaaliyaan haddii kale waxa iman kara kaayaa iyo burbur baa iman karadayna inaan burburkaasi inagu dhicin waxaanu isku dayaynaa inaan dadkii xisbiga tan wada aasaasay ama ku jira acdaadiisii inaanay ku kala tegin oo caro iyo waxyaabo yar aanay kala dhaxayn waxaynu ognahay in bini aadamku waa kala dhaqan waa kala akhlaaqiyaad waa kala arag waa kala fikrado way isqabsan karaa way isku horiman karaa laakiin waxaa khalada in la waayo in xal la sameeyo ee la kala yaaco haddii la kala yaaco cidna faa'iido uma aha cidna dano maaha mujtamaceennana maanta halku marayo waxaynu u baahannahay in dadku midooda laakiin dadku isku hor yimaado ama xumaanay dhex gasho uma baahni sidaa awoodeed waxaanu isku dayaynaa inaanu walaalaha iyagii kalena u yeedno oon dastuurkii la raaco oo qodobkiisa odhanayo in congress lagu doorto gudoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka iyo ninkii musharax xisbigu kolba ka dhigi lahaa ee uu sharaxi lahaa muxuu ahaa madaxweynenimada wadan waxaynu ognahay in muntada leeyahay doorashooyin yaa la samaynaya inkastay anigu shaqsiyaan haddaan muxuu xabiyadeeda xabiro aana ila hawlyarin si loo geli karo doorashooyin haddana inaynu na wixii imanayaba u diyaargaroonana waa daruuri waa aynu muxuu ahaa diyaaru noqonno sidaa aawadeed waxaanu isku dayaynaa inaynu saaxiibadeennii kalena u yeedno inagoo gacmahaysaysanno oo isku mida oo khilaafaadka yar aynu iska saarno inaynu mar labaad sidbigeedna xoojinaa isnaabaynu ilaahay kala keenayna waxaan ognahay
خضره خطره بين عنو ولا السماجدي خضره هذينا اسك الىالين اين ندري وما تكتب كي ديجان ديباتين يقول لا خضره انا وحي الله كريتينينا ان الحزب اهان ان مبادئ ان الكواد حويا ان لو دقم الاسلام الاسلام كن وحي هذا القاكود وان نو كل قنو ديدين سيدا اولد وحي الله اسك دينا ان السوق النمام إنه نقام هاي القصصنا إنه مرة بس بيجاني لسنا أو مصوحة نقلنا تد أما تاجن أما حداك كلا أول الهود سحوق أي نوعي لنا بس كبيره لقدوا واحد صورة قال إن قال تلبينا له سلا أولد ما أنتوا اللي كلام قام هاي قال لي وأهان إنسان وحندونا أنت حزبي ومصوحة خصوصا نقام يو حزبي جم وحافي سنكوها اللي كلام وحقه الشرعية ده ما كرر تاعه ولي ما ممكن هو التاجن وحاله إم سي أهان يمسونها أفيانك محمد عبد الإسكاس يا عبد الله إلهي كصبح وهاقدوميه قراء قد بقى وحنوك هاكو يديني إلو السؤالات يدا أو غير خطر سن ورث دياش دركو أي هالكاسي يناه قوب شوك كاهايد soo shugur sina waxa ay ahay gudoomi cusub ayaa la magacaabay adiguna gudoomihii hore ayaa tahay iyadoo qoladaasi ama baqaybta kale gudoomiha cusub magacaabay ay sheegeen in sharciyadii gudoomiyeen adiga waqtiga ay kaaga dhantahay adnaha tirafeen cusub ayaa magacaabay waxaan sheegtay inaad sharciyad sidee ay markaas isku waafaqayaan waxaan ku jawaabay لكن وحا جيتي اي هبونت ان لغوة دمجيسي لغوة لارها ايقا اي مكالا مقعاوي وحلولانا هاي شويهي بيري تقدر رسالة ايار بارو بطاوما هاي اي لوريتا خوصمازان خوصشالحلان هدي لغوة حقلان ايدي لكن تان اي مكالا مبارك مين الشرطة لانو دستوك وطورانا ايا وحا دوران كانت بدوريا اي بدوريا ينكا كونغرس كبار سيدا وزا دلالو معرقنو يعني الشيخ تعي مامو مكاسي الوقتي انا حاضر كاو اسأل قعدة اسي كونفرنس المجلس تعيدان اذن كشغال او كوهد او متلك التقور كي ساعد انت اللي ساقر ايمان يا كونفرنس اللي بدو ومانا يوصو ما هاي ملاحسو انو بستوكي ونهاية بستوكي وحنوانا كونفرنس اللي خطي الواجب تلك أقوله واجب كذا يا إني شو يسوي كونغرس كذا دوران كذا جميع كذا وشي آه إسقى وجود دوران كذا جميع يجي جميع فكان كذا إسقى ما كان أبغى شهر ما جميع مكها كورن أيها سوتي ما تاني مكها كورن كذي وحنو وين حس أمكن وينو لبا كرب كذا شوي مكها كرب كذا مكرب كذي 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 كذا كذا سنابا كذا سوتي ما تاني أنا مو حتى ما كان شيء قو كرب يا كرب ولي ما أقول سنة أعضاء شخصيات ويجي شخصيات ويجي لكن أنا وما أقول سنة إن الله بكرب كرب روح أنا أقول سنة هاي إن الولاد يجي منها سكون منها لكن هو يجي الشخصيات لقي يابا لين عكس صباح النهار إلى كلا بيسيني لكن أنا هكذا روح أنا أركعين عندنا موضوع كمان هنا تذكر روح أنا اللي بيسيني هذا كم كا عدوى الله أنا روح أنا فيني اللي كنت أتكلم لأنه تبقى حركة كتيرة حزبية كل بيسيني منا اللي هو وزير وانا حكاية عشان كذا والله ليه بين الشخصية ده لو جاي كتيرة تبقى حفرنا والله ليه هذا في كربوني اللي هي لكن تدوينا هم ما شفقي أنا مو أورن جرب كاسين يجرب كاس وصعدان أو حلوة كي تكمل ذلك الحزب قال أنا في دهام في مكة. إيه واحد سيدنا دون سوين خاتم أوركي وكبا صدق أوركي ولا سوين ما دونك وحسب تجي دي بعقول استان. إيه وحلي لبوك لبودي مكة هرنا مش ويا لا مكة من الكوكي ما نعرف مهم. إيه كوكي هرمك كهاي إيه جرب كلاياتنا تكين. والله هذا شيء أو إن آب أوركي دي مستان مثل سوى قادر مركا على اعتماد دو أوركينو أقوله أني كيف تكينو على مركا اعتماد دو بطلو حتى يدوكو
emotions is a gasin. Or I'm hover for a money carrying a lavatory. Yemen is the goal. Or there was no reasonable Korahan lion, I let do the kitchen who could do it. What would the Ayama can immigrate for it in emotion for Kasana or Lord Dinahaba and local people. شخصيات ما حد دوينها عم دوينها وما أعرفه المصور هذا وصلتوا كم تجي إنه بدن يبي حياة أنت كده بتسمع كوكا وان أوران كما إيمانك وشيء كده مبيع إن عقلية السوء تيجي جنتو أو أي إيمانك السوء إيمانك والله والحمد لله والله أوران كله وليه أصلا تنتهي لو ما هم خيانة كوكا ديدت كاير يدنا كاير يبغوته لكن الله حرام كي بيجي تيجي مشوفه كده in emotions ko ka sahaya aur to hadd ko aane ahay tan ki lora waha waha badal iyo waha ka daayo waha ya lakin hadda ay gadan sama akay in dad ko ay soo deekra aqle de sino ka to lora to wariya waha tan iyo lagu ci taxad tan ma hay mo waha ka hanan cheeden ha in waha waha gudoomiyihii hore ee ururkaasi sahan وسيد وركيسين كل شيء جاي إن شرع دره لغو بدري إسلام كاسينا أنا أقبلن يجوا يهين كوا كليا شرع جا وحكله وش جاي إن أو أفيان أم جعابي أوركا هذا بقى فيان كاسي ومحمد عبد هذا نسكرسا وحن سجوا بيني ما دام هو ركيب قرأت شوي إسلام بينا أيها سدابو هنا كرا أفيان مثلا هاتن لا مجعابي خلافات كانوا أركي بطلوتين وكمان بدوين إن قعدي إن عنو تلاعب المقصدي عنو سجوم من هالخلافات كي عنو صار مركا حلكم ما في وري ولا واحد الحقيقة اللي ما عندي مثل قصة والله كروا حول يرو كروا يحاولون على وقوم كورون مثلا كي جربوني شيء يا كي شخص واحد يدك شيء غيره أيام كم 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 مثلا يرتوس يسي عنتوس هم وينو بلامي وحنا نكون تشوينا انا روح الصوب ونروح هدي راهي نفس المنطقه هدوبل غرب كا هوري هدي اي ان انت سي كدافنو غرب كتري اي اسك سو هرجيدان ايا ينا ان لو كلناي حاج ديني واه بدوميه كو خيجينكا لو مغعابي قيبتن عصب اما قولدا عصب اي مغعابدا عصب كو سوبخداي oo dhinaca kale gudoomiye ku xigeen waa kaasi oo aan kula kulanay inkastoo isagu aanu shirkaasi ku jirin balse xarunta horteeda ayaanu ku weydiinay bal sida uu arko kulankan ay ka maqan yihiin waxaanu ku jawaabay kan lama socon kuwa qabtayna ma ahayn laakiin haddii shir lagu qabtay xarunta ururka waa sax ma oran karnaa maadaama gudoomiyihii maxamed cumar jirbe professorkii uu qabtay shirkan oo uu isagu gudoominayay guddigii fulinka in ka badan oo ka mid ahay tiro ilaa lix xubnoodiina ay kasoo qayb galeen shirkaasi waxaan oran karnaa waa qaar ku hadli kara afka ururka sahan ma oran karnaa gudoomiye saaka wuxuu ku hadlayay afka ururka sahan mise waxaan oran karnaa waa dhinac buu hadlay anigu waxaan oran karaa in ma qabo horta in محمد عمر جيل بروفيسور كو قدومي هدا كي هاي مش عنو مقابو شون اهان واحد عاي شير بان قبطن لي مالي معلومها كميلا افر يصد من حمرود ما نكون لمد افر يصد من حمرود ما نكون لمد وحال الضرطيب اللي ليش القدون استقع نوفري ان عمر جيل او قدوميه كا اوروكا
marka xanuun dartii buu ku cudur daartay wuxuu hoggaaminayay guddoomiyihii golaha dhexe jeneraal Cabdiraxmaan buu halkii ka hoggaamin isla markaa xubnaha soo jeediyay in maamulka wax laga bedelo waa la isku raacay waa loo footeeyey waa la bedelo xubnahaaba maalinta lagu bedelo annaba 4-3 xubnooda oo saxiix oogina wada qoran yihiin marka anigu maanta ma odhan karo maxaad cudur jiir baa ka guddoomiye ah halkan waayahay guddoomiyaha ururka sharciyan waxaa lagu bedeli karaa shirweyne ururka isu yimaado shirweynaha muu dhicin oo muu qabsoon oo sii khilaafba uu ka dilaa meel lagu kala kacay marka sharciyada aad ku bedesheen xaggeebaad ka keentay nidu ma jirto shirweyne laleeyahay guddoomiyaha lagu bedelo guddoomiyaha waxaa bedeli karaa dhibsina karaa magacaabina karaa golaha dhexe ee ururka goor muu bedeli karaa markaa iyadoo shirweyne jirin mise marka shirweyne lasu yeelo golaha dhexe markuu isku yimaado isagoo isku raaco ilaa golahii dhexe walba doorto meel ku gaad buu ahaa imanka waxaa la doortay waa meel ku gaad kuwa imanka la sheegayana waa meel ku gaad maaha kuwa sharciya marka wixii meel ku gaadha golaha dhexaa dooran kara Mr. Xaajidiini adigoo naga raalliya waxa aad ka mid tahay ama aad sidaan horeba u sheegaa ka mid tahay qoladan dambe waxaana la leeyahay dhinac ayaa tihiin run ahaantiina idinku maba rabtaan inaad maastafkan qabataan laakiin cid baad u ololeynaysaan sideebaad u aragtaa in aad odhaahda odhanaysa waa ciduu gaboose keligii soo ururiyey oo aan kaba tirsanayn golaha dhexe iyo ururka toona oo adiga iyo inta aad ka mid tahay imanka hogaaminta loo dhiga ay yihiin cid gaboose wakti ku simaysa arrinkaasi sideed adigu Xaajidiini aad dadka uga qancin kartaan anu waxaan leeyahay arrintaas waa khalad in dan loo arko dhinac imaka waxaan ku wada hadlayay annagiya waxaa ii muhiima ururka dhismihiisa ururka oo isku duubnaada ii muhiima abiibaun imaka la hogaami baan lahaa musabbixo adda la hogaami cidda doona hogaamiso cidda doona hadda aan dooranno laakiin anugu ururkoo dhisanba oo si sharciyana u furan oo si sharciyana wax loo doorto ayaa muhiima ma odhan kara cid baa dhinaca iyo cid baa ma odhanayn marka ururku waa si sharciya wax loogu dooran karaa cidda la doortana wuxuu golaha ka dhexe kasoo baxo unbuu ahaanayaa marka cid wadataa meelba geyn karto keligeed haddii golaha dhexe isku raacsanayn yaadooratan ilaa iminka guddi yaad odhan kartaa waa sharci ilaa wakhtigan oo ururka way hogaamin kartaa yaad adigu Xaajidiini odhan kartaa haddii idinkana ladin duray idinkuna kuwanaad durteen ururkii yaa idiin hogaaminayay ilaa wakhtiganaad odhan kartaan ururkii wuu ku hadli karaa adka ururka waxa weeye ururka golaha dhexe wuxuu ahaa 1930 bacdamaha isku timid 1934 kiilaa ay hogaan cusub doorteen hoggaankaa cusub ee la doortay 1930 aqlabeed ee majoritiga ayaa hogaamin kara oo sharciyana ma aanu qaba laakiin waxay weegtay in iminka halkan idinka garabkiini gaboose iyo adiga iyo raggiini kale ayadaan halkan kasoo daahirin isla markaasina khilaafaadku siduu u bixi lahaa idinka laydin la'yahay kooxda kalena waxay noo sheegeen inay diyaar u yihiin inay khilaafkii saaraan marka maxaa idinku yahay maxaa waxaa idin hortaagay inaad ku timaadaan maxaa wallaahi anigu ma qabo in annagu hortaagana oo khilaafaadka la saaro hadday ii sheegeen muuse biixi iyo raggii madaxda xufdiga ee ka ahaa xumlayaasha axaddana waa ballanay yidhaaheen axaddana waa imanaynaa wixii khilaafaadana waa daweynaynaa meel baan isku keenaynaa si sharci ahaanana waan ku wada shaqaynaynaa laakiin ma ogeyn hadda cid loo sheegay oo diiday ma jirin anba baan ogeyn imanka sidaa un baan ogeyn ee fadhiga maanta baan ogeyn kaasina wuxuu ahaa guddoomiye ku-xigeenka garabka cusub ee iyagu ka jabay ururkaasi ama labada garab ee ay u kala jabeen garabka labaad oo guddoomiye ku-xigeen isaga loo magacaabay Xaajidiiniga haddaba shirkii saaka waxaa fadhiyey tiro dada oo nagoo sheegay inay golaha dhexe yihiin waxaase iyana aanu maqalnay in aanay wada ahayn golaha dhexe dadkaas haddaba maxaa ka xaqiiqa in dadka halkaasi yimid ee garabkaasi hore ay qabteen ay yihiin golaha dhexe waxaanu weydiinay su-aashaasi Kayse Yuusuf oo ka tirsan golaha dhexe isla markaasina ahaa guddoomiyihii guddiga qabanqaabada ee shirweynahoodii haatan burburay ee khilaafku ka yimid waxaanu ku jawaabay su-aashaadii weydiisay waxaan leeyahay markii fadhiga dadka ku wareysanaysaan horta waxaa haboonayd in aanana fadhiga nagu wareysataan markaa qoladiinan in warbaahinta halkaa waxaan leeyahay inaa fair play samaysaan ma garanaysa
su'aashaada haddaan soo noqdo anigu waxaan ahaa asaasayaashii ururkii la oran jiray ururka islaamiga somaliland ee xaruntiisa halkan ahayd markii dambena lagu midoobay ururkii sahan waxaan ahaa xogeeye ka mid ah xogeeyeyaasha ururka sahan isla markaana waxaan ahaa guddoomiyihii loo doortay guddidii qabanqaabada inay diyaariso shirweynihii ururka wixii dhacayba dhaco hore waan idinku warramay qoladan hargeysa t v shirkan maanta haddaan su'aashaa ka jawaabo waxaa fadhiyey dadkii fadhiyey ilaa afartan qof buu ahaa afartanka qof ee meesha fadhiyey boqolkiiba lixiyo sagaashan waxay ahaayeen afraad aan ururka horena uga mid ahayn inay gadaalka noqon doonaan mooyaane afraad aan ururka ka mid ahayn ayay ahaayeen boqolkiiba lix iyo sagaashan waa uu rasmiga idina igama xabaydaroona anigaa bidaaqadaa ururka qaybinayay ashkaasta ku jirtay ergooyinka ee ururka shaqsi shaqsi baanu aqaanaa haddaan dhaa isku qabtaaban garanaya 96% rag suuqa laga soo ururiyey muraad kasta ha loo soo ururiye ayay ahayd waxaan dhacayaana waa taariikh taariikhduna dadka waxbay bartaa rag bay calaamadisaa innagaan waxba rekordka eegina rag bay calaamadisaa tidhaahda hebel iska eega kuwii un bay calaamadinaysaa raggan ururka qasaya waa afraad afara golihii dhexe ee snm baabi'iyey ururkii duba habeynta baabi'iyey ururkii u b s l baabi'iyey kana halkaa la maraya wuxuu cusub ma ahaa waxa la yidhi geelo hadduu labada dambe hadeed ku leeyahay waa geddiisii hadduuse labada hore ku yeesho waa geduu la soo baxaya bal hadda u fiirsada raggan aan carabka ku dhufanayaa labadaa dambey habeed ku leeyihiin waxaanay wadaan waa geddoodii yaamidged cusub maaha ged cusub maaha yaamida waa afraaddan iminka halkan fadhiday ee raggan suuqa ka soo ururisay waa mucayin waa iska caddaan magacaabiddu dee inaad igu tuqantuqinayso mooye wax qiimo ahoo badan ma samaynayso waa raggaa labada dambe habeedda ku leh waa raggaa taariikhdu calaamadinayso waa raggaa dadka la leeyahay isaga fiirsada dadkuunse u taallaa inay wax ku qaataan iyo in kale qolan saxaafadda waxaan odhan lahaa adeer waxa samaysaan fair play oo marka aa wax qaadaysaan wax waraysanaysa inna akhiraa warka idinka celin maaye wararka isu miisaamo xaqiiqada raadiyo kun gooro ururkan laysugu yeedho kun balladeed oo dambe oo la qabto farsamada meesha taallaa waa tiibisadda iyo jiirka barnaamijkeenii isha kamaradda caawa intaas ayaynu ku soo gabagabaynaynaa waa axmed xuseen iyo farsamadii maxamuud fanaxoodne nabadgelyo intaad ka tashataan in aad cid cusub oo blood new blood fresh intaad samaysataan inaad idinku dib u magacowdaan cidaan labadaa dhinac ee ku hirdamaya midna ahayn maxaa kaysa idiin diiday haddaad ka xun tahay burburkan ururkiina kuyiiya maanta sameeyey cabdiraxmaan walaal waad mahadsan tahay we did all we could wax alla wixii aanu samayn karaynay waanu samaynay soomaalida waxay ku mahmahdaa kaadi badane waa loo gogol badiyaa intii aanu gogol badinaynay waanu gogol badinay laakiin waxay gaadhay heer ay goosha qoyday oo wax dambe qaadi weyday super saturated noqotay oo laga badiyey bahashii okay maxaa dhacay waxaanu saaray guddi la odhan jiray guddida turxaan bixinta ee ururka intii maxamed cumar jiir guddoomiye ahaa ayuu saaray guddi shan nin bay ahayd nin walba waxay ka qoreen waxa la yidhahda letter of consent warqad kalsooniya war wixii guddidaasi soo saarta ma ku kalsoonaanaysa afraaddan wax kala tabanaysay way wada seexda guddidu go-aan bay soo saartay go'aamadii haddii aan qaar idinka guudmira waxaa ka mid ahaa in shirweynaha ururka lagu qabto 28-kii bishii julaay ee aynu soo dhaafnay in guddidii qabanqaabada oo shan ahayd oo howlgelaysa hawsheedii wadato oo time premier oo saddex cisho ah ay wax alla wixii ay u baahnayd ay ku qabsoomi lahaa shirweyne diyaariso waxay soo saareen